waxaa safar durucdiisu ahayd in telefishanka Hong Cable uu si mug loo soo bandhigo taariikhda khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Saylac oo kamid ah goobaha ugu taariikhda fog geeska Afrika waxaana la degay taariikh lagu qiyaaso kumanaan sanadood ka hor haddaba barnaamijkani oo aan ugu magac darnay bandhiga iyo baahiyaha Saylac taasi oo aan uga jeedno inaan ku soo aragno waxyaabaha ay ku faanaan dadka deegaankaasi Soomaalida kalena ay ku dhaataan iyo baahida ay qabaan dadka reer Saylac magaalada Saylac iyo magaalada Hargeysa waxay isu jiraan in ka badan 360 km waana jid rafa waxaana halkaasi gaari kara gaadiid awood leh oo kaliya adigoo ku xisaabtamaya buuraha waaweyn iyo dhulka kala duwan ee u dhaxeeya labadaasi magaalo markastoo aad ku sii dhawaato magaalada Saylac waxaad arkaysaa dhul kala duwan magaalada Saylac waxa jira dhul cajiib oo ku wareegsan degmada waxaana kamid ah deegaanka loo yaqaan laba dhagadka oo ah biyo fariisin aad u balaaran kaas oo ku fadhiya dhul baaxadiisu ay gaarayso ilaa 50 kilomitir halkaas oo gaadiidku ay dhex maraan marka ay qalasho waxaana lagu tilmaami karaa haro ama biyo fariisin weyn oo aad looga warqabin مصطفى عبد الله وحا وينوغا warbixinaya deegaankani biyo fariisinka balaarana isla markaasina ay isugu timi caradii iyo nafaqadii dhulka oogada ah waa laba dhagadkii dooxiyada ka geerisan ka yimaada mid ka yimaada in soo maraa in meesha la yiraahdo gariyaadka adu dhul doox baa ku afku ah labada qodob waxay ku leedahay xagga lugayada loo doox baa ka gala halkan hore meel aan cawaan la yiraahdo doox baa ka gala بيجي كلا أنت حاجة ما فريسان هل كم فريسان هل كم فريسان صدق بلاد عدي ما مرتو وحش قال يلا يعني يبقى برطارة مرة مرة ديال كل ربع بيحوق له ويان بيحوق له فريسان باش تبيه بدك قلها أيام كم فريسان هو إسكا أفعيده وسميان مشت والله قوم بيرفع وحبيتان كنا شامبي لا مش شامبي تقرأ بين غني بيا فريسان ها بيا فريسان أوكي إسلام مركوش بدري عرض المركب ما دامت عرض هنا وجدي كتير مستديبة لوجا في السنكرة وحولي برشة كتير حبايا راتي مشت تذكر تراس كاسو بكو ضيعان سيلع وحا صومري بقرطويين كردوان ويكمل هايين بقرطويدي أوضل بقرطويدي إيفات بقرطويدي عثمانيين تا يا بقرطويدي وجودا بيسي إنجليزكا bal sar hadadka ugu badan iyo dhismayaashii dhaxalgalka ahaa waxa ka tagay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo halkaasii ka dhistay dekedii masaajidka ugu weyn uguna qadiimsanaa ee laga dhiso magaalada Saylac waxaana ku soo xiga boqortooyadii Ingiriiska oo iyada lafteeda ay sii muuqdaan xafiisadii ay ku lahayd magaalada Saylac Maxamed Jaamac Raamaale waxa uu ka mid yahay dadweynaha degmada Saylac waxaana uu nooga warramay waxa uu ka og yahay taariikhda degmadaasi qadiimiga ah ee Saylac oo kamid ah magaalooyinka ugu faca weyn geeska Afrika waxaana lagu qiyaasaa in la degay oo ay magaalowday kumanaan sanadood ka hor marka hore waxaan salaamayaa idaacada Hong Cable dhamaantood ma salaamay rag iyo dumar waxaan kaloo gaar ahaan salaamayaa magaaladan Saylac waxa weeye waa magaalo fac weyn taariikh dheer leh waxay caasimada bariga Afrika ahayd ilaa dhalashadii Nabii Ciise ka hor ayay ahayd taariikhda أي هيد مجالة عاصمته مجالة كان عاصمة هيد دار الشديد يسكر مركا حدارة ديدين بدن بيسوس عتي قرن جيش شنات مركي تاريخ دلسوق جاري وحصو مري أصحابتي كسو عرتي عقابتي قرشات يوسو هجروتي أرض الحبش هل كانوا واحد كدسين بسكيت كلايدا قبلتينك أي كدسين واحد يسكو حلو شرتي وطننا بدلوا عالم كامل بيسكو حلو شرتي وها كجل عشان شري دنيا هندية شينها يا عربتها هي أول بدلنا جل عشان جودة مركا لح بلادنا ويشوش عن شرين دنيو لح بلادنا ويشوش عن شرين حاجة شتك عذري يسيلة واحد تيجي شرتي بدأ عاد فرا بدن وحلوي كيمن شرين وحلوي تيجي شرين قاعدين كم مركا شقين يروحوها أور عادوا بدن مركا حالا خدكي عذري سيلع تاريخ داس مركا وين وطراسي لاسي مرو دبلو مقالين شرين وحطبه سببتها لبدا حديد كيسو سعودي كيسو سعودي ayaa isku xiran dariiqaas wuxuu ahaa seelad oo kale xagan waxa ka dhoofi jiray sida xabagta fooxa haraga xiyaba caynkaas wadamada kale waxay noogu iman jiray badeecadaha kale ee dharka iyo bariiska iyo timirta iyo waxaasii ka mid yihiin taas waa ganacsigeedii xaga fiditaanka diinta islaamka culimadii ugu soo horeysay waxa kamid ah sheekh Ibrahim Saylac sheekhan imka qudbigiisu ku yaala meesha wuxuu kamid ahaa culimadii fidinta diinta islaamka isaga iyo sheekhan layda oo barxadle ayaa mar soo wada galay oo ku soo hagaagay qaybteena Soomaalida adu qaybtan ku soo hagaagay yaana Soomaalida bay qaybteena ku soo hagaagay marka sheekhan wuxuu la kulmay meel xadaaradeedu aad ay u sareyso oo dadku waqtiga ay muusigto marka waxay ku qasabtay si diintii dadka loo galiyo in wax soo jeediya loo sameeyo waxaasna maxay noqotay ciyaarta sariiciga waxa sameeyay sheekha ciyaartaasoo marka qoomidii meesha ku noolaa oo dhanbay ka koobantahay si marka dadkii waxay ka soo kaceen muusigii waxay wax cusub ay yimid meesha ciyaartii bay ku soo kaceen waxay ka mid ahayd waxyaabihii lagu muslimiyay dadka reer Saylac ee loo adeegsaday xagga islaamka ay ka mid ahayd inay ku soo kacaan waxa loo sheegayo islaamka ay ka dhigaystaan marka dadka islaamka marka taas waxa kii soo galay diinta ay ahayd iyo koruqaadkeedii ta kale tabiicada dadka reer Saylac ay lahaayeen magaca qura Saylac ilaa lahaayeen iyagoo qoomiyada batana iyagoo dad kala duwan ah iyagoo dad badan oo kala gadisan ah magaca qura Saylac ay lahaayeen oo qofka reer Saylac waxa uu caada ahayd hadii uu wadamada adduunka tago inuu yiraahdo waxa reer Saylac madagay waxa Saylac ay geeyay marka reerkii loo geeyo ama Hindi ahaado ama Suudaani ahaado ama Soomaali ahaado ama cid doonaba ahaade wuxuu noqon jiray in xaafadoodii soo galay xadaarada badan markaa waxa ugu wacnayd qabyaalad laanta iyo ereyga ay ku midoobeen Saylac la yiraahdo xadaaradaha kala duwanaa ee soo maray meesho waxay sidoo kale ay Saylac uga tageen dhismayaal iyo raadad taariikheed oo muujinaya halkan dad inay joogi jireen sanooyin badan ka hor حضارة نوع عصير اسمه يا شو سيد مجالدا بالحد وجم وضاني أنت ماشي كبحضي واحد حكايسه بلتهنا لوذا. إمك أرتا دولته سامري دولته وجو شقبت نيد وجو حقبت بدنيد وهي تركيا دولته تركيا أو حيابي السميين إمك ولي أي واحد تاريين واحد وجو الريا مساجد كيمك اللي قلت كذا معها واحد سمي تركي معرفة كتاريخ اللي وجو هيديو واحد سمي تركي بركات كتعلم جسيرة سعدين واحد سمية تركي تكدني مك يرى عنه استعماله واحد سمية تركي مرة كيوجو حقبض بالنوح وها تركيا على مدها شو سمية مهم كه وإلا حتى لقى منافعات صدق إنجليز قصقهم حس سمية إنجليز قصقهم سمية قولي جا كوع أيوة تاريخ بدنا ويسوي اللي بتجي شو تاريخ تكتك خود السمية صوبته إنجليز هي مركي وطلق صاق علي تاني بدو كديكن معها وحق علي قولي كراء وطتك سعب كايس كليين تبدنا واحد يسقطتين نكي قولي قالها هي نكي إنجليز كاو يسقطتين مركا يسقطتين نكي واحد نقطتين إنه يعضو يقبح قولي ميدي حق شاكا نسا مركا إلا قولي كي صور ورا نكي أو يعضو مركا نكي إنجليز كي بندرد السرود دكيني توسان واحد دكيني كي قولي قالها نكي سيوح يولي عنو قولي واحد دوني يعينت قولي يقبح ضو هذه كلامنا كجورية، وسديد جوري ساتي، تقابلتن هوسان الله بحيا، يا بندرته، سوى الله بحيا سقابته هوسه، كوري بكسوك عيبه، ضد كي مجال الهدية مركا، نكى ينكى إنجليزكا، مركا نكى إنجليزكا دولة دي سوى حوش هاي، إن مرحلة ده كي سوى شهادة، نكى خير سيلع جوري قالها إنجليزكا وخصبي يجوري وجبحه. ماجا اسم نوشي كثير انك كلا يقول لك ساري ورطا كاين غريس كام هيانو كاين غريس كام هيو نكا هير سيلعنا سلام فيليو وهابا اللي يقول لي حاجديني فهمني ساعدو حاجديدوها بالبال لو قبتي نكي مدو دور بلا صدح بلاد ميلا صار لو قبتي لافر بلاد بلا لو قبتي لي انت سوق كا بخي دونا انت واينو ميلو غلو رادسدا تدوردي انجليزكو اوديدي اي سو استعماشي marka baa laga soo reeyay Hindiya 400 qof oo shaqaale ah jira barihi iyo qalabkan gurigan ayuu keenay guriga asistan inoo sheegay wuxuu ku dhamaaday 3 bilood ee taariikhda dheer soo maray oo gurigan magaciisa maxaa ah anagu imka koocaan ilana haye waagi hore kooco ayaan ilana waagi waxa loo intii guriga dhisiga ayaa loo jiray haye imka koocaan ilana ha waati ingiriiska waxyaabihii ku yimid haye waxa qarnigii 16aad een madax ka noqday nin loo jiray Cali Dable oo Soomaaliya haye ayaa madax ka noqday qarnigii 16aad وشو وده هتنا واحد كده بيسي قبل عن فريضة والله هذا ندير ديني كحكم كأفريقيان كمر إلا مر بقيب مر عطانا مر تتكلم لكن لبضع شباب أفريقيان بهاين لبضع واحد صامر ردتك كل الدوناية صاحب كمية مجرد سلع مركب واحد عن سنين على دبله هي ندير ديني والله بدأ قرنية يسكحي حكم كودو شو سعودي دولة هنا شخصي لو مش يجيني يعني شمعهم بالله شاكر مرحتا واحد يمدين دقال كلا بادي أتويده إنجليزكو شقوا هاي استنتو كبحي أيها تنا وحول صوت بمر إيطالياني كل سقال بقول شنو يعفرتن كي أيو إيطالياني كوي مدي مركا سيد الروميسي هاي تاريخ دي مركا معفس كوكايت سنة إيطالياني كوي بالقاستي وحيابي كوكايت سنة ودولدو سنة كيما وراقها أي بدشو أي كحرين شرتي قوة سمركا دي تاريخها إيطالياني كا كل سقال بقول شنو يعفرتن كي أيوة قريب خاطئ كبعدي مركو لو بلوت شوقي أيها طنا إنجليزي كوسان نقضي مركا دحت وقت مقالة السيلع وحاين دها قوي قبنيان دسميال قديمية أو عاد جروسنا يسو إن تاريخها اللي جور رمية يسو مرتي سيلع وحنا عاد جرن كرتا إن ماشنا يكل مسيح دار ذكر الدون أو أود قال يا أود علمية متفرسمة بلها سبب واحد دسميال شبور بركودو سيم وغضو وحيكون موجنيان إن حل جاسي يشرتي فرسموين معنى بدن له ينقشدها قانون تدسمو حل جاسي موجنيسي sidoo kale magaalada Saylac waxa ka soo dagay qaar kamid ah saxaabadii rasuulka naxariisii nabadgelyo korkiisa ha noqotee kuwaas oo ka soo baxsaday dulmiga iyo cadaadiskii la saaray nabi Muhammad iyo asxaabtiisa iyadoo saxaabadii u soo hijrooday dhinaca geeska Afrika ay ka soo dageen magaalada Saylac isla markaasina ay u gudbeen dhulka Ethiopia dhismayaasha qadiimiga ah ee Saylac ku yaala waxa kamid ah masjidka qadiimiga ah ee loo yaqaan Qiblateynka sababta loo yiri Qiblateyn ayaa in masaajidkaasi uu lahaa laba qudbi oo mid kamidi uu u jeedo dhinaca qibladii hore ee islaamka ee baytul qudus ku beegnayd balse markii dambe muslimiinta la amray inay u jeedsadaan dhinaca makka ayaa masaajidka Saylac ay muslimiinta xilligaasi ay ku tukan jireen waxa masaajidkani ay u sameeyeen qibla kale oo u jeeda dhinaca xaramka barakaysan ee makka al mukarrama nasiib darro masaajidkani qadiimiga ah ee qiblateynka ee taariikhda diimeed ee aadka u fog ka tarjumaya meherin qiimayntu ka munadadka deegaanka iyo dawladaba waxaana ku dhacay burbur aad u ballaaran waxa hadda ka sii taagan oo kaliya qaybtii qudbiga intiisa kalena gabi ahaanba waa ay burburtay waqti xaadirkana ma muuqato dadaal lagu daba qaban karo inta raadkaasi ka hadhay ee masaajidkaasi ka sii muuqata waxaana aad dareemi kartaa in waqti dhow uu baabi'i karo dhammaanba raadkii dhismay ee masaajidkaasi Qiblateynka mas-uuliyiinta gobolkani ugu sareysa ayaanu wax ka weydiinay sababta loo dayacay iyo mas-uuliyadooda la xiriidha ilaalinta raadadka taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Saylac raadadka hore si adag baan u ilaalinaa dhismayaashii hore ka jiray oo kamid yahay masaajidkan muxuu ahaayeen Qiblateynka runtii waanu ilaalinaa laakiin waxa jira had iyo jeer dhismayaashu way duwaano meesha waa xeebo waxa cuna jank waxaanu kala tashanay wasaaradda awqaafta oo aan warka gaarsiinay maadaama masaajidada gacanta ku hayso marka iminka waxa socdaa masaajidkaas oo kale iyo sidii waxa la leeyahay hadii ay iminka wada dhisno masaajid cusub iminka la dhisay noqonaya laakiin hadaba halka uu taagan yahay oo qibladii iyo halkii lagu weysiisanayay iyo deewixiisa iyo dhammaad muuqdaan bal halkiisa in sidii aan ugu sii dumi lahayn lagu ilaaliyo iyo marka labada arrimood ayaa iminka aan soo diinayna ha waxa kale oo qadiimiga hodhan oo dhan iyagana wala ilaaliya qaar badan oo dumi way jiraan oo aan sidooda ku ilaalino asaartaas maalin walba waxa noo yimaada dad booqasho ah oo soo booqanaya gobolkiisa ay soo jiidanayso marka aad baan u ilaalinaa marka laga hadlayo Saylac iyo nawaaxigeeda bulshada ku dhaqani waxay taariikh ahaan lahaayeen ciyaar dhaqameed ay caan ku yihiin oo loo yaqaan ciyaarta Sayliciga waana ciyaar aad u fac weyn oo la curiyay kumanaan sanadood ka hor waxaana bilaabay oo ciyaari jiray dadkii kala duwanaa ee Saylac ku noolaa qarniyadii la soo dhaafay dadkaas oo ka soo jeeday qowmiyadaha kala duwan oo ay kamid ahaayeen Soomaali, Anfar, Hindi, Carabiya dadyo kale oo xadaarad ahaan soo maray deganaanshaha degmada Saylac waxaana iga warramay arrintaasi Sacad Aayatalle oo kamida dadka ciyaara ciyaartaasi Sayliciga wad mahadsan tahay Cabdishakuur waraysigan aad ugu waraysanayso degmada Saylac aad noogu timiday ciyaarta Saylicigu waxay ka bilaabantay magaaladan si ay isku dhex galaan dadka ku nool oo qoomiyadoodu aad u fara badnaayeen oo ay ka mid ahaayeen dad Soomaaliya, Carab, Hindi, Sawaaxili iyo Anfar taasoo ku mideeyeen ciyaaraha iyagoo iswada afgaranaya si ay magaranaysaa ciyaartoodii u mideeyaan nin walba ugu dhawaaqay afkiisii وكل هذا أنا يتفهمين. تبع عيار تاسي. دتكم كلا يراه دت كلا دوان وكلا أفا وضع عياري. واحد السويدين كلام. دت كان مركها ماشان يا محا يسوي كان محا كان إن سواحلي يهندي يا عرب يا صومالي يا عنفري. أي سيلع سوي مدن. حدا رضنا عاصم حاهي. إن تاسو حنا ركلا واحد كاني مجال دنا حاهي. تصدق أكتهي مجال قديمية مجال عيجنا مركها على عوض الأورنجري. وجيسك أفريقيا بعد كسوق شديد تا إسلامكو. أما البحنمادو سدا أي مكبار كجيبوتي إيو بربري إيو أي وحوجة سودجان أي كل جيت كان أفريقيا سنترتي تعسانا واحد كانت أنا ضد بعض أنا ماشي سكوي معدن هذا ضد كان واحد كشقي ضد البحر أنا ضد كويس لح جلان سيو سميان عيار حاس عفك كليات يسكومي دو بين السكو ذي جان شري واحد عربية عربي جوه هالو قدر حسم جاه سيل على جاه الله لما ضد كتشوغا هذا لما صواحلها هذا عنفريا هذا صوماليا هذا هندي هذا أفكا كم كوضها الله أنا ما يسكو فهماني وعرب عيارتان أنت أنك سوغاري ورتا مركي أن أركو ضد كي أنكو سوغاري عيار شري يعني كوحدة إلى عيار سو يقولنا قال إلى الدعاء أي شران اسكو مندوين بقول كيبو بقول وحبة ما نقدوين إلا بقول كيبو كمتن كأنه أيا لعيسى أبوك شخصياً عيارة سيلعدة سيبات سكو هيدي والله وحن شعل هيد دلنيرتا عن لداها كوغو في فرعون إلان ككوه قفك هلا عيار شري أما عيار بعيار شري هادو أركو يضل دبقنا يوم وحد مودينه حناقه وعراضه وحد عذاب من ركى قاركود أفريلا تقانون هلا ضد كلو حيسانية أو يوم حيسان تاي حيسانية ربعين عياران هذا عيارتنا يوبها أنت برشة marka qaar kood in la caroodan ka baxo ayaa dhacda qof wala markuu ciyaarta barto saasay noqotaa marka dhalinyarada nimka joogtaa xiise inta lagba oo qabanay Saylac la ciyaaro la sii joogtay aad bay dadku jecel yihiin siiba dadkan dambe ee dagaalkii wixii ka dambeeyay Soomaaliland meel kasto tagto magaceega aad baa loo jecel yahay in la ciyaarana waa la jecel yahay hase waxaan jecelahay waqti bayna saw u haysan waxa jira dadkii kala duwanaa سيبي يحكوا بلعبينه يارتن سيريعدا سيبي يسولف فهمين يجوا اللغة ذي كلا جار كهايسة أيها هذانا واحد يسكو فهمين محل ذو كم قرش سيدابي إريدا سود عشرين وأنا سويدي أنا جوادات كان محيين أفهم لو هذا يا محيي هاي إن هسه قار كل ما كان سوق عضا وأي كم تاعي هسه كم ذا وكل شيران لقاضيه أفكدت كي مشي وذا تشوي وأنا إسا هاي برا لليمكا هاي لالي لالمك هاي أبو علي تولا لالمك آها سيدا سي ودوادا سيدا آها سيدا سي ودوادا سيدا لنا واحد كتير صومالي لنا واحد كتير عنفري لنا واحد كتير سواحلي لنا هندي واحد كتير عربي ما تحد وياه آها سي ودا سيدا والصومالي يقدم بينه وكده بشرع إن يكوا بدن أو أيلم دهين والصومالي لو تكتشميو حاجاتكم مقنعيد أو ده جيرار دير يوحي وضع عياريان أي يجون كذا واحد عاد إني قبل إن النماذج كم يدور بحارة حال يعني ممكن نأخذ ياشة قوة كشقية دونتا أيار لا هسيش إن كشقية قبل بجالدنا أيار لا دوني قبل دي وقت جي دبيلها منسون كايدعان هندي أيتجين أيار واحد عضي إن دونتي كوها بسانتي إن أنتينا مدبرا أي سكتير كي إن كلا إن لسي مركي لسي واحد عضي إن لبعض يقلا إسك صاد دونتين oo inantii la bixiyay ciyaartii waqtigiisa ee liciga loo ciyaarayay meherkeegi ayuu inankii wuxuu soo istaagay tikada dadkani waxay heeso hooga iyo ay ku sheegan jireen eriyadooda heeso inay ku dhiibtaan ama geeraar gabay inantii markii meeshii waxa loo dhisi jiray taaj wax la yiraahdo ama kursi dheer oo dadka ka sareeya si ay u daawadaan arooskii aroosadu maxiiska iyo maxiisada inanta ayaa dhawaaqday waxa tiri يا هوا دون يهيبون بي رسول يا رسول ساحر بي ميدي هوا على دون يهيبون بي ما بربع كوتشاباني يسوع أراد كيكون مقلقنا قبل دي هل كان لقوم هرينيو وحرقة دي سي بحرقة هاي ستا أي واحد عادي إنه صار دو صار دحقله تذكر كسر دح بودي يا هوا أم بوان شعلا إن صور خصدا يا هوا الله تشيله لديبا شتك يجو حيره أول شيء يا دبيره منسون كبده كوكاي وهو هنقرته مركا يرتي دربان كا تكن شوكا يجا معمولا دربان بمركي بكون دفتن مليو هيسسي مليو وأنا كإيماني هيسسي أيه أحيانكو مليو أنا وكبده لأروسي بحيد مليو هويساسي مليو هويساسي وياهي الغاس عيارتي كبل عانتي نكست بوحو كنتي درسني أفكيسينا وكنتي درسني أما الصومالي هذا أما عنفري هذا أما الصواحلي هذا ciyaartu waa dhahor nooc nimba sibaa loo ciyaara hase yeeshee godadkeega ugu fara badan wuxuu noqdaa shan uu baranayaa waxay noqonaysaa inuu ku barto fadhi marka hore inuu midhi xafido midhaha markuu xafido sacabkeegu rigbisa ay u dhacayso iyo durbaanka suuq la eeganayo waa inuu yadna bartaa u raaciyaa luuqdii markuu barto eriyadii waa inuu sacabkana haddana la helaa tasaddexaad waa la kacayaa cagti sidii loogu dhufanayay iyo sacabka codka midhaha mar qura inay wada dhacaan durbaanka isagoo la soconaya ciyaarta saylaciga ayaa waqti xaadirkani waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu xiisaha badan ee laga yaqaan dhulka Soomaalida degmada Saylac waxay ahayd xarun ganacsi oo ballaaran taas oo quudin jirtay geeska Afrika marka laga hadlayo ganacsiga iyo wax isdhaafsiga waxaana arintaasi saldhig u ahaa lacagta ama waxyaabihii kale wax lagu kala iibsan jiray waxaana noo suura gashay inaanu aragno qaar ka mid ah astaamo muujinaya qaybo ka mid ah lacagihii kala duwanaa ee wax ku kala iibsan jireen dadkii reer Saylac ee ganacsiga isu wadaarsan jiray gaar ahaan boqortooyooyinkii Saylac ka tarin jiray 180 sano ee la soo dhaafay waxaana gacanta ku haya raadadkaasi Idris oo ka mid ah dadweynaha magaalada Saylac waxaan soo diyaarinaynaa safar kooban oo gaaraya ilaa 20 daqiiqo oo mid kamid ah saxiibadaha ama balaashashka halkan ku xidhan aanu isticmaali doono isla markaasina aanu tagi doono jasiiradda Sacadadiin oo ah taalka idinka muuqata Sacadadiin waxay ku taala duleedka waqooyi ee xeebta magaalada Saylac jasiiradani Sacadadiin waxay ka mid tahay ugu yaraan 6 jasiiradood oo isku dhowdhow oo dhamaantood waqooyi kaga beegan magaalada Saylac hase yeeshee jasiiradda ugu weyn uguna quruxda badan waa Sacadadiin Sacadadiin waxay ku fadhidaa dhul gaaraya ilaa 8 kilomitir oo isku wareega waxaana ay leedahay qaybo bannaan oo leh xeeb dheer oo lagu dabaaran karo halka qaybaha kalena ay yihiin gacamo si qurux badan u dhaxwareega jasiiradda marka aad dhax mushaaxayso jasiiraddaasi ayaa waxa indhahaagu ay qabanayaan geedka loo yaqaan qandarka iyo mid kale oo loo yaqaan takhayda ee dacalka kula jira biyaha badda isla markaasina quruxda iyo bilicda u gaara u sameeyay jasiiraddaasi sacaadadiin muddo 20 daqiiqo kadib markaan ka soo baxnay magaalada Saylac hadda waxaan soo gaarnay jasiiradda bilicda san ee Sacaadadiin indhihiinu waxay qabanayaan biyaha badda oo aan mowjad lahayn oo si aad u degan iyo sidoo kale geedkan cajiibka ah oo ah ka caanka ku tahay jasiiradda Sacaadadiin waxay ka mid tahay meelaha ay ku dhaataan dadka Soomaalida ah gaar ahaana Soomaaliland marka gudaheeda la joogo waxay ka mid tahay meelaha dad badan dalxiis ahaan ay u qorshaystaan cadceeda falaaraheeda geedka cagaaran iyo mowjadaha baddu saddexdaasi oo isku saddexan ayaa ishaadu si weyn uga boganaysa goorna waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka halkan iyagu jooga ee laamaha amaanka iyo kuwa kale ee dalxiis ahaan halkan u ilaaliya si aanay u dhalan gadoomin ama aan dhibaato loo gaarsiinin bilicdan quruxda badan geedka waxa la yiraahdaa qandal baa la yiraahdaa haye waa geedka jasiiradan ku caana jasiirada kala ma laha haye jasiiradan u baa leh imise jasiiradooda kala ay harraa naga xiga xaga waxay naga xiga shan baa xaga naga xiga lix haye lix jasiiradood lix jasiiradood naga xiga haye tan magaceed tan saacadii baa la yiraahdaa haye taa kale waxa la yiraahdaa sheekh haye tan kale waxa la yiraahdaa ciibaad haye tan kale koomaal baa la yiraahdaa haye tan kale aw milix baa la yiraahdaa tan kale dureen baa la yiraahdaa haye waa todobada weyn marka waa lix ama todoba jasiiradood isku xiriirsan bilicda marka laga hadlayo geedkan iyo qaabka ay soo saaran tahay todobada jasiirta baa ugu qurxaanaa ugu qurxaanay taa ugu qurxaanay geedaha waa tan weey waxay ka duwanta kuwa kala baaxay waxay ka duwanta gacanadan malaha TV la dhex marayo malaha kuwa kale haye geedahan faraha badan malaha haye marka jasiirta kale xiis ku leeyahay waa tan ugu qurxaanay haye marka keemika hadda doonaysa dadka ilaaliyaad ka mid tahay marka doonayso in meesha la ilaaliyo sidee baad u ilaalin karaysaa loodo waxa la ilaaliyo waxay ugu dhibta waa dhibta weyn haye sidii aan dhibta loo gooyin aan baa waxay loo yeerin uga raas marka waan maraa oo reegada aagna waan joogaa intii meesha garanayaan uga raas dadku maalin kasta wali maada maalin kasta maalin adil muqayba maalin talabaad wali maada marka dad qiyaas bixiso bishii oo kale ayuu qof baa meesha iman kara adigu ma badnaa laakiin mar mar dee sida caadiga ah waxyaabaha kala aan ka meeshan dadku ay aad u dhacaan waxa kamid ah banaanka marka loo baxo kala ugaar baa jirta bal kuwaan uga war deera joogta baal deera deera yaa hakan banaanka dhaqan marka iyo halka yaas iska filaad dib roog markuu dana biyaha way cabtaa marka kala barkadii halkaas ka cabtaa haye idinka waa loo sameeyay macna barkadu bari walaal sameeyaa iyo bari dhexdeena mid baa la sameeyay haye marka taas iska cabtaa iska nooshaa cid wax yeelay saanaga ka ilaalino inay dusha ka marka tiraahan mi badan soo yarta waa dhowr iyo 25 xabooyin marka hore meesha meel kale misoo ku dhaqan bariyo hore la keen iyo joogto ma nagu niman marka ma tarantayo tirada intii ka badan way tarantayo aad u dig marba dhowrayso tan gaadha haye laakiin marka وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن حباها آتك وجب حدا ما حد كتقانا والله حباها كله كذا كلام بحال لكن كذا حاجة قطعها من خلوا بحانته كذا كانوا قاروا وين والبدا جيت كسر تخيي وحلا قندل أنتي أنا كوسقنا جسيرة داسيس كلا نايكلو ما يستاهل كاسي كوسقنا إسلام مركزنا كوهولنا نوع كمدا كلو ما يسقى والله يقانو سانجدا وأنا نوع كمدا حيوانات بدل لقصو تلابتو وقعد لوجت شعلي هيدال كدرس كاهي تبوتي وأهميش هيويد جيان كناهي حيب ترينا عبرجاه جزيرة سعد الدين. هل كان واحد يمكن موضع ميت كمية حيوان هذا بدو ولا صاقبتي حيوان كم نقعد يسوح على السانجو تذكر بدو كل واحد جايبنا يقانع كلوميسته لكن واحد شد قريب كلا كلوميسة كمية والله يقانع سانجوليان هذا بس سانجوليش محيين وتذكر يجوا صاقبتها حيوان كان يمكن مقال كيس عاركيسان أو حيوان كلا يقانع سانجدا سانجدو كلون معه لكن هو نوع كمية حيوان كبده كتيرة إلا صوت لابته سانجدو مركان مركان لعونا يردن كذا كور وسد كلونك أنت عادي وانقرت سوق بشدد كورن كلونك مكسر أنت سوق بشدد وها ويكسر أنت سلا كلونك الله قمنا يسكت فضود بالله قمنا وانقرت مركان دجاجنا هن ماشى سانجدو يكون ناشعي يمشى كلونك بدك يقولوا لي مسكمل بعض واسكمل بس طبعا بدي بيها ومكوذ الحجران وانقرت يمكن هذا قار ما تبرجي كتيميدات هل كتيميدات كلون كان هوشي سبلاود حلا الله ما وراء هل كنجوني وحيابها أقول له يابك بدنا ضدك على كرانتو دبعتوين كله وحول بله حيصها له اللي هو شقة معلوم والبس عنيسة وحيا بدي كل مصداد برجع دبعتوين كوجرا بدنا أجرا ده كل وحيا بكل صدرسة أو ده وكل حوالي كوك عورة ده بدأ كل غباء الدوالك وقع وحياه هذا أقول له أتفضل ما يقدر هيدا. سانجدنا هذيك وقلنا تكهرن بلا. وحباب عذري عتمنا ملح. أيه. وحباب بربلان ملح. سانجدنا والكبار لقيت شعله ذيب جيسان. جبوتي لقها جبوتي. جبوتي بعد لقيت شعله. وانقل. ما هذا بعه أنت هيا إلا قاع عاوية. كل وحي لو تكتيج لها ماله. لو صو مالها سانجدنا بدل لو تكتيج لها. إما كمركز دوني سان يعني بدو كلا صبحينا بالأوضان. لنا عوفه في سانيو لنا عيكوب بدن تهيو صحق إلا هذه ما هو هالك ساك الله بحيو. مركز ده صحن كهرة حط الله لا. وحلوه ليا د عارج يبوي حدكوك الحساب تمسا بده بوي حاجة. يا عارجيجة. يا حدكوك الحساب تمسا بوي حلقة شقير عارج حلقة شقير كل جذع. بقول بوي حلقة شقيني. بقولنا بركة عاردين قطاد يا كشقينس. بوي حوك راح يوانك كوب بدن أكوي. وحكوا بدن بهاشن إيو بالكلو الله المالا إيو رميشك إيو وحياوها وكوا بدن. مركا عارقة هنا. هذا بواحد كويدي لا قدام بنتي. إن حولها مركا لو رابيني مركا لو فوفيني مركا هيس بالليل. كلونك هيس وقارها كرش غيسان بالليل. شقوين كلام حيسي صاير بدأ كدوان شقوين كلام حيسي نسا. ما يبقى الشقة بدأ وما كشقولنا هون كشقينا. بل واحد يجورن تان نلا شاذ يجورن قيس كاج واحد قد جيه هاي لو يعد أجيه قد جيه وانك تمسح الرول لا صدق حمل صدق على داود يلا هذا واحد يجور يتيميت كم إذا كلون كي ساقب تين كلون يستهضو وحنا لو قد قيمة تيرانو كاسيس كفليسينو سيانو بلود رأينا نمعوين كبدة كتيرة يتعب كلام رأيو يصير الله استعماله وحنا نقول هذا علنا يا كلهم يستدعى يا محمد عوالي يو بعض إذا كلا ولا صعتها أو ما أنت نلقو سورياي ميت كم إذا إنه إنك وجوه يسحب بدنا بدك صباحه كشيخ بدك صباحي مالك استديجان كمرتبة لين تذكر هذا مركو صباحي وحول مرتبة جوكت بدأ مات وحول نار كنا أنا هين تذكر بدأ مركا واحد جاي سورياي إن هو جاي يو حلا لقطة إن المرتنا هاي إن مرتنا هاي سيادرتي وحول نلقو سورياي ما أنت حبتن كلهم كا نواحي كجزيرة سعد الدين يجزيرة كلابا waxay martigeliyaan oo ay hoy u yihiin kalluunka ugu badan xeebaha gacanka cadmeed waayo deegaan badeedkani xeebta Saylac waxa ku badan dhagaxa loo yaqaano shacaabiga kaas oo soo jiita kalluunka isla markaasina ugaxanta u dhigta kalluunku iyo xitaa xayawaanada kale ee badda taasina waxay soo jiidatay maraakiibta shisheeye xukuumadda Soomaaliland ay ka kireysay inay halkaasi ka kalluumaystaan waxaana ay ka yimaadaan wadamo kala duwan oo ay ka mid tahay waddanka Masar kalluumaysatada xeebaha Saylac ayaa qaba cabashooyin ku saabsan inaanay haysanin kaabayaashii u sahli lahaa habka kalluumaysiga isla markaasina maraakiibta kalluumaysiga ee shisheeyuhu iyo kuwa ka yimaada dalalka dariska ah ee Jabuuti iyo Yemen ay kaga awood bataan xeeladaha kalluumaysiga ee ka jira degmada Saylac waxaana arrintaasi ka warramaya Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer jaamacadda oo ah dadka 10 sannadood ee la soo dhaafay ku hawlanaa kalluumaysiga badda degmada Saylac لكن محمد إبراهيم علمي waxaa sidoo kale aan wax ka weydiinay arrimo ku saabsan khibradiisa dhinaca badmareennimada iyo sida ay u kalumaysan jireen dadkii hore ee reer Saylac oo aabihii uu ka mid ahaa waa Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer jaamacadda horta aan ugu horeysiyo maxaa jaamacadda loogu bixiyay waxa loogu bixiyay jaamacadda waa aragnimo iyo khibrad badan oo ay xagga badda weey aniga aabbahay waa kalumaha baddaas aan ku la shaqo barbaaray intaas aan ku la kaalay toban baa ku dharay toban caruura ha wax kala ma baran badda ma waray waa saacadino faa aan ku faano ma waa wax tarkeeyay iyada qof waab ku soo kordhiyay dowladdu waxa loo baahan yahay inay damaal ka samayso la harsado maaragtaa macluumaad baa ku noqday oo wax uu laga qabto laga sameeyay horumarka dalku iyo ku koobnaanayay Hargeysa dalxiiska ugu qatarsanaa leedahay wasaaradda dalxiiska waxaana leeyahay oo soo qaybso sax waxa cilmiga kala badaan u leexano cilmiga bad waxa la yiraahdaa badu buurana way leedahay banaanna way leedahay dhul dhir ku taalana way leedahay خلاد لمرات شلون الله استعماله، والعريمة واحنا قلت الماء. إنك بوري بدو خلاص قلت الماء الشعب كيو كذا. كسرته وحوجي تلميل. وكورك سيني. خلوه كذا باخذ له وقع. وبيسسك هو خلوه كبر برا الله هكذا. شعب مدحيه. خلاص يلعب قبل ما يدش شيء الناس يمك. فلفل برا والشعب وين؟ والشعب وين ولا 20 كيلو وين؟ كلوكا كلها يدوحها على المغرب. تكلم قاعدين كيف تدورك علي. ويكون قبل كران. شعب بلدي هلال. سيد لفتي سيد نحن قريان. لما يشيل عيسى الله كاس الغاق مايو. وقباط. بدور تواس كل الدور وسكون فرنت على مظلومك يا لكن هالدراوحه كل ساعه تشيو وحلا يلعب. تشيو ها. تشيو كلها غيسان. انت صدق لي انت صدق لي. يا أخي إني روس كمرسمة أنا كور كمرسمة. شنت قريت روس العالم كور العالم على غيابه. ما أنا ماشي أنا كنت والله مسا ها. مركا كونفس بالغوص على بالها ديريد أما تشي بيس ما بكرس معلا. أغربتي. ساق ودور هنا. استيركم أنا كور كوسان قرينا سفلالا. هل كور كوسان أنت زادي. المكان راكبته وين وكله. شي بيس كاس استعمالا. شي بيس كاس استعمالا. مع الله مسكين كل شقيين باوجود شراء هالكي مرة وكلا دبسين وقوم يربي مركا أنا وتشيدان شلقي وحكوا وجي بيسكا لا تقولوا عن جي بيسكا قونينا كلام حكوا شقيين واحد استعملت حدرها عندك بلايو كنت توصي ألكا وحقول سالكا عندك قاعد هوسك مرتصاص لك حدرها صار استعملتني بيشراء بلا مشين كلوا ما يسقين بكرة علمي عسل ولا يمي وحياة بدل ما صاكر بي هذا هو أباها أما هو وحنا يسمى هيستا. أباها أنا جاي بشراك تمارنتي واللي جاي هذا كيلو دولار كنشري. لكن أنا بقول بتشي بس كان لازم جاي هذا. هذا الملو. شو بدي ملو عندك جاي. هذا كان ملو قر الدماء. تشي بس كان لازم جاي هذا كان صار جاي. ما يقولين إن هذا كله كلام يصير. صباح ذي الصبح شري أنت علامات كحلان. صباح ذي الركع علامات دالي يشري. هذا العصر هذا. ما تشتغل الحملة. إما كانوا تشي بس استفرزها. يا كمبيوتر تروح على السطح. marka laga hadlayo dabeecadaha ka jira dhulka xeebaha waxa kamida waxa loo yaqaan midiga oo ah isku xidhnaanta dayaxa iyo mawjadaha badda oo wada shaqaynay ka dhaxayso midiga waxa si qoto dheer noogu sharaxay Maxamed Ibraahim Cilmi oo ah nin kalluumaysta oo ku nool magaalada Saylac laba goor buu soo baxay bisha 15 dayax markuu yahay sharafnaadka markuu soo baxay waa ful biyo siyaabo uu keenaa أبي عشان عشوا مركب فيلم وصدق الجارنا صدق عشاء فر عشوا بيز يا رب كوي وراين أيوك يا رب مركب ما مديك صدق كيا ما مديك شلة تونكي لا بضع قربة بضع أنت عدك زيادة لكن محل قوين قياسي إن ضيع حي موجود هذا بده يسكح ليه علم قاسم محمد غنيا وهو الغلا ذو علم يرتب وفلكي وربان علم قلي وربان له دواته مغلبة كويس ده أول درم تفيد كيو عبد الله ولا لا بد واحدة بد عاري مع المهن بد عاري مع المهن أول درم تفيد كيو عبد الله ولا لا بد عاري مع المهن أول درم تفيد كيو عبد الله ولا لا أرينا بدأ يعرض يحصل لشقية ومرنا بدنا ويكون عارضة ضيحة مرنا بوحي كوكان تاع عارية قف كان كذا راكو شقية حتى أي قف كان كذا حتى مرة كذا حتى مرة كوكورة لا ضيحة وشقية بدو واسرة مكان كدمر كان حتى كوش شقية ضيحة أي مكان لو شكوهم كان أنت بروحك وسرزنت ضيحة لي على عدم duruufaha ay qabaan dadka kalluumaysatada ah ee degmada Saylac waxaan wax ka weydiinay maamulka wasaaradda kalluumaysiga ee gobolkaasi aan ku horeyno Faysal Ibrahim Cilmi oo ah isu duwa ku xigeenka gobolka Salaal ee wasaaradda kalluumaysiga halka waa dekad qadiimi ah oo aan ka dhaxlay Cusmaaniyadii sidaan ugu soo gaarnay ilaa hadda way shaqaysaa wax badan oo laga qabto iska yartahay inkastoo bari dhaweed la soo magacaabay inaan ka tirsan dekada Berbera oo intuu cali xor joogo wax yar laga qabtay laakiin anagu waxaan jecelahay in dekadani ay tahay dekada labaad ee Soomaaliland maadaama dekada labaad ee Soomaaliland tahay ilaa tii bare ilaa madaxweynaha maanta jooga wax weyn oo laga qabtay oo aan siinayay ahayn ma jirto dadka halka ku xiran waa ilaa 450 kalluumaysato ayaa joogta Saylac gudaheeda وحال الشرق كسان إنه هالكن لوجي مدن هدي مواد موان ولا مواد نجيبي ودبل فيس إنه ريج بتلا كم قاعدان واحد إن سل عشرة كلهم يستدل كم قاعدان وشرق عوية العالم كلهم يستدل إلا عوية مو يعني إن يقديب العضو قاعدو ما دعوه لكن أنا جو إن عش مدام الدود ساكب عيسان هاي أنا جو عشرة ما كنا دينابه وعقبات كوبادا كالوميسي لديكيليو كهرمانيسا وعقبات كومانسا كالوميستا هاكي هرمكس ملايين اي عقبات كونسا that can you mobs like Kalomesi. My boy, hip. Kurdi Kilo Hilip Kilo Kalonga Hakakalison Kilo Hilipka. Wahakana Faka by the Kilo Kalonga. And the other in a jar can lie to double shop money clear a car on Hilipka. Why Yamane? إن سبب ساكنتي إن كلوميستو كديردان إن كلوم باسو ساران لكن ها waxa taagan maraakiib iyo doonyo kalluumaysi ma ku jiraan qaar jaani boor ruqsadaas siiseen oo ay kalluumaysan ama Masar ka yimaadeen ama Yemen ka yimaadeen oo aan ruqsad siisan ma doonyahan kan taagan arkaysaa waa doonyi ka soo qaxay Yemen oo imika jooga halkan Yemen bay ka soo qaxeen waxay sidii shixnad sigaara ay siiyeen ku sideen xabadaha bin doodacay ay ka soo yaaceen marsaha bay u soo galeen halkan iyo abni aan bay u soo galeen isla arintaasi waxaan wax ka weydiinay gudoomiyaha ama baysu duwaha kalluumaysatada ee gobolkaasi oo lagu naanayso Mr. Xingalool kalluumaysigu dhowr nooc isugu jira ajnabina waanu ka shaqaynaa wadanina waanu ka shaqaynaa wasaaraddu waxa isugu jirtaa wasaarad cilmi iyo wasaarad wax soo saar wasaarad cilmi marka leedahay maxaad uga jeedaa waxaan uga jeedaa markaad caafimaad ka leedahay ساينتيس وسارة ساينتيس هو حنون إيه وحبة وعلمت مركا كلون كا كلو حبضة كلون الله ما يقطع حنا نديسة هدو حنون صلاة هدو بنتو هديس حن أساس ما ننتلا صبايو ماشى وكتيرو الله ما باهنا إلا جوضا جرو قريب على جلنا بقول كي عفرت المركا لقى كلوميو ماشى وكت توشين ساكن كلومي سجى wax offer fishing la yiraahdo ku dhacay waa ka nabad guuraya marka qaabab noocaas ah ayaan ugu jeedaa cilmiyan marka aan ku leeyahay markii ka soo waado qaabka aan u wadaajinayna waanu la shaqaynaa oo waanu ka kiraynaa oo lacagta waa ka soo saaraa muwaadinna waa ka la shaqaynaa marka muwaadinku waa laba nooc mid wadanka gudihiisa ka waxa la siiyo waxooda la soo baxo ma faragasho laakiin marka ay dal kale u gudbayaan iyagana عشور باكو واجبته قاف كذا الشغل وقاف كا دروفه كو قدامن هذا كو يرتابطه هذه الظروف هذا قبلو قدامن شغل امكانيات ايا كدمن marka wasaaradda kulliga siyaasadda leedahay waa ku daba jirtay muddo dheer hadda waxaad moodaa in laga miradhalinayo jirta arintan kalluumaysiga ee ajaanibka maraakiibta ka kareenaysan iyo wadamada ka soo jeedaan bal looga war وحوي تاسو عبشوي كودنا واكمل أنا كوزارة دهان الشرع وشرع بوزارة كل سنتاي شرعي جايي كتر الله إن بدن كلون كلا كيريو ودخل لقى صاروا لو جايي في شريكنا ما منوعين ستور كنا ما منوعين marka mar haday sharciyan fasaxan tahay waa in ay wasaaraddu kireysa oo dakhliga ugu badan sanadaha ee marka dhowr boqol kulan ka soo xirayna sanadka waa hoos u dhacba ku jira marka taasa cabashada laga muujiyaa waa geedka ay trollerka yiraahdaan trollerka shariifka fasaxna waa shariif la yiraahdo midwater troll biya dhax laakiin bottom troll oo hadii toor laga caawdo ma fasaxno marka centimeters weyn ayay ka sareeyaan gunta badda sideeda ma waxa ka hor imanaya in la yiraahdo dhagax buu jiraa bahalkan dhagax ma jiro bileerkan iyo nadkan iyo xarigan iyo silsiladan ku xiran baa ka qiimo weyn markabka uga qiimo weyn dhagaxan uu burburinayo marka dhagaxa meel ka shishaysa oo siman ayuu bahalkan u maraa laakiin sometimes xeebaha uu soo dhawaadan Soomaa xeebaha meesha biyaha dheer la eesan metal markay shiribis wax la yiraahdo bacsanayaan meel siman oo aan dhagax lahayn bulacdo kale gasiirada dusheedo kale ayay la soo gaaraan halkaasuna coral ma leh koode sidee loo control imka markabka badda ku jira ee afasaxasiiseen in xadigi loogu tala galay uu qaaday iyo in kale maxaa kala ogaanaysan shaqada saaran inspector ba saaran iyo laba askari oo qoraya bahalkuna capacity buu leeyahay capacitygaasna weel baa dul saaran oo lagu guraa marka waa inspection waa wax laga warhaya oo lacagtana laga qaado marka qaabkaasaanu u ilaalin shuruudaha kale ee xagga badda 22 qodob baa laysanka dushiisa ku qoran oo uu ku kantaroolaya askariga iyo ninka saaran ee inspectorka marka mas'uuliyadu marka wasiirka ka soo gudubtana aanay dul tibaata markay badda gashana labadaas ku hadha wixii khalad yimaada haddii aanu dib ugu noqono magaalada Saylac waqti xaadirkani waxa ka muuqda koboc dhanka dhismaha oo intooda badan ay yihiin xafiisyada dawladda oo dhawaan xukuumadda Soomaaliland halkaas ay ka hirgelisay kaabayaasha waxbarashada ayaa si muuqata uga jira degmada waxaana halkaas ku yaala mid kamid ah dugsiyada sare ee boardingka loo yaqaano amaba hoyga ee ardaydu ay u hoydaan kaasoo ay wax ka bartaan arday ka timaada degmooyinka gobolka Saylac uu ka kooban yahay degmada Saylac marka aad joogto waxaad dareemi kartaa in adeega biyuhu ay ciriiri yihiin inkastoo ceelal cusub oo loo qoday degmada laga waraabiyo haddana waxaa dhibaato lagala kulmay qasabadaha biyaha ku soo xiriiriya ceelasha ilaa magaalada caqabadahaasi oo ay ugu weyn tahay nooca qasabadaha la isticmaalay oo noqon waayo nooc ku habboon isla markaasina la jaan qaadi kara in lagu aaso ciidda xeebaha una adkaysan kara waxa loo yaqaan jaanka oo ah daxalka iyo kureelka lagu yaqaan xeebaha sidaasina waxaa noo sheegay xogayaha fulinta ee dawladda hoose ee degmada iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Yaasiin ayaa waxaa telefishanka Hoonkeybil ay uga warrameen qaabka horumarka iyo duruufaha gobolkaasi ku xeeran aad baan mahadinayaa kulay inii soo dhaweynaya bahda Hoonkeybil TV oo safar dheer soo galay kulay inagu soo booqday magaalada Saylac degmada Saylac kulay waa degmooyinka ka maxaan ku radaa hormuudka ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland wax qabadkeeguna kulay waa muuqdaayo waa wax la og yahay مشاريع بدن أو قبصونتي ويجران وكلي واحد بدن هذا الدين أكو أركتين بان في ليا دين عبيه أو كله هذا أكو هرريو وهذا أركتين وتانجي وين بكرسن مقالة ده سيلع هكا يعني إن هذا الدين أكو أركتين بان في ليا إن حاجة واحد دي بنوير هكية أو إنه فكشنا لقطة وشقي وديدني تنبوين كي هنقول كهرب هنقول لقطة تلاك علي إن أي قيبيان مقالة ده بيه أيان نقول لقطة تنبوين بلا تيا halkeen annaas aad ogtihiin waa xeeb waa meel kulul qarax badan bay sameeyeen taasi waxay noqotay mashruuci inuu xoogaa oo ku yimaado dib u dhac ama maxaan ku radaa hakad ku yimaado inuu biyihi la cabo oo laga faa'iideysto laakiin insha Allah de waxaan rajeenaynaa in laga bixi doono oo cilaajkeeda ama dawadeeda la helo oo ay suura gasho in wax laga bedelo tuumbooyinkaas qorshaheedan ku jirnaa fikirkeeda ayaa meesha yaala haddii aan soo qaato biyaha waxay ku taalo degmada Saylac ama gobolkan ba waa xeeb waa dhul noloshooda ay aad u adag tahay xagga hargeysa looga baahan yahay maalintii qofku inuu mar maydho ama laba jeer oo maydho xagga 5 jeer 6 jeer uu maydhanaya maadaama ay kulayl tahay oo meel dhul xeebeed ay tahay alxamdulillah biilaa badan baa jirtay cabasho badan baa jirtay marka magaaladan maanta aan joognay Saylac laakiin alxamdulillah imka biilaantii sidii maahan ceelal baa la qoday معان أول بيو قرار بهنجرين على شيء معانا أنا كنا دولة هوسهان وحن قاعدنا ينان بيجلين سمينه بيفيلين تي مقالة ده كون دولي نوما فيلين كيوسيا ديوم بان مقالة ده كسمينه فرسمة ده نجح معته أو جد أي أسرة جلويدة إنان بيه فيلينه قصاب كي أنسوي مني باقر قرحي ويا عمل ده مقالة ده كدوان عمل ده مقالوي كله waxay leedahay degmada Saylac ee ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee Soomaaliland waxa kamid ah waxay leedahay wax soo saarka ugu ballaaran ee milixda ee deegaankani waxaana ay ku yaalaan deegaanka loo yaqaan Toqoshi oo aan sidaas uga fogeyn degmada Saylac waa wax soo saar si farshaxnimo leh looga soo saaro milixda wax soo saarka milixda ee deegaankaasi Toqoshi ka soo baxdana waxa loo iibgeeyaa inta badan deegaanada Soomaalida wax soo saarka milixdu waxa ay martaa marxalado kala duwan oo hadba midab ayay muujinayaan ceelasho hadii aanu midmidu sharaxno marxaladaha milixdu ay ku soo baxdo marka koobaad dadka ka shaqeeya arrimaha milixdu wax soo saarkeedu waxay diyaariyaan godad dhererkoodu dhan yahay ilaa 3 mitir oo hoos u qodan marka godadkaasi la diyaariyo kadib iyadoo aan lagu shubin wax biyo ah waxa si dabiici ah u soo maaxa biyaha dhanaan ee badda biyahaasi ayaa waxa halkaasi ay ku jiraan muddo ugu yaraan hal bila ugu dambeeyna waxay noqdaan shay adag oo sida dhagaxa oo kala taasoo ugu dambeyn laga soo qodo halkaasii waana milixda caadiga ah ee aynu isticmaalo wax soo saarka milixda ee deegaanka Toqoshi ee degmada Saylac waxa ka hawlgala shaqaalaad tira badan oo muruqmaal ah kuwaas oo ka xoogsada soo saarka milixda dawada hadda waxaanu ku suganahay deegaanka Toqoshi oo ay ku yaalaan ceelasha ugu tirada badan ay ka soo baxaan milixda la siiyo xoolaha iyo sidoo kale tan bani'aadamku ay isticmaalaan hadii aad hore u maqli jirtay beeraha ay wax ka soo go'aan miro ay ka soo baxaan kuwanina macnaha waxay ka dhigan yihiin beeraha milixda waan halka milixda laga beero dad badan waxay isweydiinayaan sidee baa milixda loo beeraa hayeeshee dadka deegaankani ayaa ereyga ugu haboon ee u isticmaalaan waxay tahay beerta milixda waxaana ay ka dhigan tahay dhamaanba waxyaabaha meeshaasi ka muuqanaya ee milixdu inay tahay in milixda halkan lagu beero iyo qaabka marxaladaha ay marto iyo sidoo kale dadka meeshan ka shaqeeya qaabka ay u hawlgalaan waxaan wax ka weydiin doonaa gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Saylac عبد القادر آدم يوسف وهالكني يقول السجن تتكوى حي قانون بيرها دين عميرها يقول لك يقدر تقول تالي لكن تنقل ده إلى بيرة هاي بلدتك وشرح هذا واحد شو نبيري تخشيد وحن وبيرها ملح تقب حده هذا إنه أركيش نبير خضار كسب حده تملح بك بحده وجد وعلبتها على عدد الكيس وحن نقانا بير وح أخذ لك صوب حده جرين بنبيرها ونقانا بل جرين أخ تنلك ملح على جبيرة ملح لو على القضاء مركز جودك القضاء جودك وحسكو بدعوة مرحلات مركز ربيع اللي جودك جاه بياس وبياس وما حدا مركو روح نقدان عسان كاس نقدان هذا نموذج بدران وعقا بالأ أي كوتش تابن حداس إلا آخر كنت كالفريستان أي قنت وسملح نقطه بينا عدان دوش ثمران مركز على قصور راه مدد انتهلك بديار جروبي إلا بل يلا بلاد مركز حلاو كلا بل بكرة ماذا مركز هذا كليه بل بكرة ماته لكن ملاك لا بل لا بلاد سووا كلا قبوده هاي بيو كلا عريني وخلايا جوفي عن تو هذا صباح الباشو يمركو بكده إمكا تخشي مركي هو مانتي وحكي بحجرة صدق قاعد وملا حكي بحجرة هذا لكن سامنت أبارخ بريقة أيا سامنكو يرتي ملحد أنت بدون حاجة أنت تكبريقة لو قاعد تشري يوب تكبريقة حول الرقطة قاعد تشري مركي حول الرقطة دي أيا باركود عضي يحوله دم عضين تعيد حكي بستاون كو يرتي ملحد يبسي قدر يرعى أدب يرعى أصبر عي مركي إمكا عبشة بدن باتالو تكون وصعودة أنت تخشي أو قنية حيد oo meel aan waxba u weynahay dadku aad wax maalan jireen oo cidub ku nooshay marka saameyn weyn bay abaar ku yeeshay saameyn aad weyn oo markuu roobku dana aad u soo baxda dawada Toqoshi normal la bilaabay ceelashan wax soo saarka milixda wallahi ceelashan markaan dadka dad weydiiyay anigu waxa la igu waxa la bilaabay qarniyo hore imika dadku aad buu si ka dhaxleen waa halkii toddobaadkii tobnaad baa socda maanta isagoo beerta anaga la kornay bijiru أول ما كان حلي أول كسر حلي واحد هين وده حلتوي مركب واحد تجري وبلابل قرنية دي صدحت وما ناس على بلابي أو ملح دوش على قصر ماشي ترى ملح أنا ما هم ملح بدي أفرد ما هو ملح مركب ده مسجون تكمل oo waxa ku jira biyo macaan oo biyo dhulka kala roobku daasiye iyo kuwa badasku beeray marka milixna milixda kale ku wareegsantay 100% milixda waa u qaaliyo dadku aad ugu mahadnaqaan bariga hore waxa jirta milix ka timaada meelaha Yamanta ka timaada meel kale ka timaada madaxweynahana la hadlay waa kii milixda ka joojiyay wax wadanka laga saari karayo meel kale laga keenay maayo milixda dadku waa qaaliyooday oo dadkii milixda qiimo fiican baa laga iibsaday suuq fiican baa helay markaasna oo suuq markii ku la xaray suuq fiican baa helay wallahi waxyaalo badan baa meeshan u baahan laga qabto wadarka saamilay soo tahay wax walba marka la qabto wuxuu baahan la sii hormariyo milixda waanu haynaa dhulkiina waanu habar deegaankeena waa qani laakiin waxaan u baahanahay inaan sii hormarino oo jidkii loo soo mari lahaa loo sameeyo barxadii gaarigu istaagi lahaa waxyaabaha xiisaha leh ee aad ku arkayso degmada Saylac waxa kamid ah xoolaha qaarkood oo si cajiib ah u foofa gaar ahaan geela iyo ariga iyadoo geela qaarkoodna dhinaca badda u foofaan daawada waxaan ku suganahay koonaha galbeed ee magaalada qadiimiga isla markaasina taariikhiga ah ee Saylac halka saa ku aragtaanba geelani waxa uu daaqtagay dhinaca badda dad badan waxay ka warhayaan geelu iyo horweyntiisuba in dhulka hawdka ah iyo dhulka caleenta leh ee aan badda ahayn ee bariga ah ay daaqa u doontaan sida halka idin ka muuqatana geelaasi saaka wuxuu soo daaqtagay badda gudaheeda balada geelani iyo intuu halka joogayo iyo sidoo u daaqo balanu ka waraysan maxamed cawaaro oo kamid ah dadka magaalada isla markaasina ah wakiil wareedka telefishinka Home Cable oo isagu dhacdadan u soo jooga maalin kasta sidoo kale baaruud oo isna odayaasha magaalada kamid ah ayaa isna nooga warbixin doona aan ka horeey maxamed cawaaro geelani inagoo arkayno badii galay halkaas uu daaqtagay xoolahan waxa lagu yaqaan inay sida caadiga bariga ay u daaqtagaan maxay tahay mucjisada ku duugan in geelani uu biyahan dhaxmaro oo deetana bada u daaqto cabshikiro horta waa su'aal wanaagsan waxa jirta wadiga arkay bankan soo marnay birta ku yar geedkan geelu cunayna waxa la dhahdaa takhay waa geed xaraad waana geed aad ugu dararaan marka ay dhasho hashu maaragtay oo caano badan laga helo awrku faa'iidooyin fara badan buu geedkan u leeyahay geela sida darteed geedkii wuxuu ku dhex yaala biyaha badda dhexdooda لكن قالني عبشكورو اسكما قالون بده وحكو قالا بقياسه قياس بو قالا جي بي اس بوتا هي waxa جي بي اس ka oo ah hasha ugu weyn ee ugu da'da weyn ama se awrka ugu weyn si aad arkaysay waxay ku galeen line ilaamku waxa arkaysaa line base toba marayaan line kaas wuxuu eegayaa miisaanka balansiga biyaha meesha degaysay meesh kale awrkaasi markuu ilaa 5 talaabo ka hor ilaa 6 talaabo ay mid kale tabagalaysa sidaas ay ku galayaan dhamaantood marka waxa leedahay xita geeli ba kamaal waayo waayo arag u horeeyo meesha uu hubiyo aad waxa taa ka sii daran markay badda soo bixsamayso awrka ka saaraya oo dareemaya badda soo socdo inay tama markay meelaha u dhaafto kor u soo socdo uu dareemaya dibadna waxa arkaysaa waxa ku tusi doona awrkaas oo garaacaya aaranka iyo halaha iyo inta adigu maatida isagu wuxuu yahay meesha ka saar ka baxale oo ka dareerinaya darkaysa ta kale waxay darkaysa haday digto meesho geelasi halkaas uu istaba taagnaanay ilaa iyadu dhaqdhaqaaq sameeyo haday dareento inay degaysana barta ay joogtay sida meenado kale maarta la raado dib u noqo dhinac ma laameysay halka ay joogto ayay dib uga noqonaysa markay arkaan hashiyo soo jeesatay neef walba bartu joogsa uga jeesanaya marka dariiqii ay ka soo galeen dib hadan uga noqonaya waxaan ku tusi doonaa badda fara badan lagu ma galo raadka waa hal ilin waa hal neef oo kaliya أيه وقتها طريقة سو اللي بيسكون الدواء واحد سنين إسبيس أكون سو كلنا قنقر تاشو بالسنة يا بردو أنت ما حكدر يساوي وعم كدر يا أرنكا ولا الكيلية أنا جاب مرخاتيا وهو تين نفقرة بجيل جبجي سبع بماموليا نفق قدام بيئي نفق أهريان وسوحي كالأمر كالانيان إيو كلكو جوك سدبا أي ولا جوك سنيا كلكو نكاكو وولا نكاكايا دريخ ليو جيلاسي أقوغيا ميلك ليو كوالا جاليا كلكو أوركو هالكا داريمو لا هاشو أي دارينتو ويسي سور روغيسا جيلي نويس ولا روغيا نفق أهريو سوغيا كوكو هولمارو يوجد جبجيسي بحدنا ولا دبا مريا ما قالت سيدا ابو امركيسي كل دايا يجي halka ariga qaarkoodna la saaro dhirta guudkeeda si halkaas calafkooda uga soo daaqaan waxa meesha ka mid ah wax walba waa barasho waxaraha geedka markay awaabaan bilbay ku abadaan bisha kolkan si deynaba geedka maraa geedka u shawaaril lacna waxaraha ba daaqa lamana jaro geedka lamana jaro waa maluu waxaraha ba loo daaqa oo feela meelaha adigu sharci toban shaqo ku feelo iyo yana hadal li hadana sarra inta kala kuwa kala wareejiya lagu wareejiya weesto wareeg marka dadka meeshan degan marka dadka iyo dhali deegaanka barislo oo dhan waxa bay isticmaalay sida bay isticmaalaa waan gartay waa ka xoolo magalanaysa waaweyni way talxii waan ku noolaanaya waa geedkan uu ha labada dhab oo laga sameeyo dumar toban isla wada ku fadhiisan waa la sameeyay deegaanka Lawiya Cadde waxa uu ku yaala xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Djibouti waana marin muhiima oo ganacsi waxaana halkaasi isaga goosha gaadiidka xamuulka ee Djibouti ka soo qaada badeecadaha ganacsi sidoo kale waxa isaga gudbaa shacabka labada dhinac taliyaha laanta sodaalka ee deegaanka Lawiya Cadde Gaashaanle Fuad Caabi ayaa telefishinka Hoonkabel waxa uu sharaxay sida ay dadweynaha ugu shaqeeyaan loona hubiyo sharciyada sodaalkooda waa sodaalka gobolka Tele waan xuduud la leenahay dalka Itoobiya iyo Djibouti halkan waxaan laga soo galay baasanjir fara badan dadkaas oo dabad iyo gudaba ka yimaada dad u dhashay Soomaaliland dadkaasi waxaan u xilsaaranaynaa dadka xuduudda ilaalada xuduudda iyo border control banahay shaqo culus baan qaranka u haynaa dadkani waxa weeyaan dadka dhiibanaya baasaboorradooda ee ka yimid xagga Djibouti halka kalena waxa ma waa ku sii galeen kuwani waa entry-gi kaashishana waa exit-gi checkpoint-ka koowaad waa kan checkpoint-ka labaad waa ka halka waxa fadhiista ciidamada amniga dadkuna halkaas ku nastaan xaaladeeduna waa sida labada gelin shaqada waa ilaa 10ka ilaa 9ka hadii xagaa gaadhanayada waa 12 laakiin tan qaboobaha waa ilaa 8-9ka masuuliyiinta iyo taliska xaruntan laanta sodaalka oo noo waramay sarkaalka ugu sareeya isla markaasina noo sheegay inay system cusub ay ka hirgeliyeen maanta inoo kulanay Hoonkabel waxa ma hadlayaan anaguna bilownay qaab cusub oo markii hore isticmaal jiray finger xabad kaliya imikana isticmaalna 10 waa laga soo wareeyay waxa weyn tiknoolajiyada ama casriga marka socda kolba heerka loo guuray dalka jaarkeenu iyo inagu guurayna waxa naga caawinaysaa hadhow raadraaxa xogtiban wadaagina marka wax weyn niyo tiknoolajiyada cusub kolba waxaan u qaadaynaa talaabo cusub si horumar loo gaaro baargagixisada dad yooga kale barxad badeeda wax kasto meesha gala dhaatadayada Hargeysa waa laga socdaa gobolka dhan waa socdaa interconnection aad baan maasantay